kulanti wanaagsan aqyarta hawada nagala xariiday halkani waa telefishinka universal studios ee magaalada muqdisho ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka qodobada aan caawo barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya ayaa markii uu soo idlaaday shirka urur goboleedka igaad 38-aad mareegtiisa aan caadiga ahayn waxa ay shaacisay in cadaadis lagu saaray arrinta ishtikada ay ka keentay ee la xiriirta dowladda dalkaasi kenya dowladda soomaaliya waxa ay sheegtay in guddi arrintaasi loo xilsaarayo faahfaahin ayaan idinkaga soo tabin doonaa qodobkaasi xaalad kacsanaasha ayaa ka jirta gobolka gedo waxaana lagu daabulayaa ciidamo aad u fara badan oo dhinacyo kala duwan ay markaasi ka socdaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka gedo xiisadaasi salka waxa ay ku hayso maxaa ka dhalan kara oo amni darro ah maxayse tahay xalka arrintaasi falanqayn ayaan ku samayn doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo safar qaatay 11 cisho ku tegay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada puntland iyo galmudug ayaa dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho intii uu bartamaha soomaaliya ra-iisul wasaaraha ku sugnaana waxa uu la kulmay dhacdo murug leh oo saraakiil qarax lagu laayay barnaamijka ayaan idinkugu soo tabinayaa qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka mar kale ismaqlaarag wanaagsan magacaygu waa cabdicasiis okay barnaamijka dabagalka wararka aniga ayaa si toosa idinkaga soo tabinaya studiyaha telefishinka universal ee magaalada muqdisho aan ku bilaabay dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa shaacisay in urur goboleedka igaad ay cadaadis ku saartay tabashadeeda kenya islamarkaana lagu xalin doono guddiga urur goboleedka igaad dhexdiisa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayaa markii maanta shirkaasi uu soo gabagabamay islamarkaana madaxweynaha soomaaliya uu ka qayb galay muqdishona uu dib ugu soo laabtay waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha sida gaarka diiradda loogu saaray mareegta 38-aad ee aan caadiga ahayn ee urur goboleedka igaad ee shalay ka qabsoontay magaalada jabuuti ee waddanka jabuuti wasiir cabdirasaaq maxamed maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey islamarkaana uu sheegay in urur goboleedka igaad ay cadaadis ku saartay dowladda soomaaliya in tabashadeeda kenya lagu xaliyo ururka dhexdiisa islamarkaa waxa uu sheegay in soomaaliya shuruud ay ku xidhay guddi arrimahaasi ishtikadana loo xilsaari doono madaxda igaad ayaa aad cadaadis u saareen soomaaliya arrinta kenya ee ahayd in ay soomaaliya kenya ku hayso faragelin xooggan waxa uu si weyn u faahfaahiyey arrimahaasi iyo qodobada lagaga hadlay shirka urur goboleedka igaad ee jabuuti ku soo idlaaday wasiir maxamed cabdirasaaq maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri shirka wuxuu ahaa hal maalin wuxuuna u bilowday qaab laba geesoodya ah oo marba ay laba dal gooni isu arkayeen kadibna iyagoo group ah oo kale ay isu arkeen halkaasoo looga sii gudbay shirka qeybtiisii weynaa ama plenariga ahayd shirarkaas laba geesoodyada ah waxaa lagu xaliyey arrimo badan oo culus oo ugu darnaa inta aan la gaarin shirka weyn dowladda soomaaliya aada iyo aada ayay ugu diyaar garowday shirkan oo ay diyaar u ahayd in eedeymaha ay usoo jeedisay kenya ay ku soo bandhigto oo kaga hadasho shirkaas hase yeeshee madaxdii igaad ee halkaas joogtay waxay aada cadaadis noogu saareen soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xaliyo igaad dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheenna ku xalinno tallaabada ugu horreysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo oo hoos loo dhigo xiisadda
Soomaaliya taas waa ay ogolaatay laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood qaarkoodna aan idinkala hadli karno qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa sida aan annagu qabno oo borderka dhinaciisa kale xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan taasoo igaad ay go-aan ku gaartay in guddi xaqiiq raadin ah loo saaro guddigaasna uu arrinkaas soo baaro arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono laakiin arrinkaas ku saabsan xuduudda iyo xiisadda ka taagan taas waxay ahayd mid aan rabnay in marka hore laga wada hadlo inta aanan loo gudbin wax kale shirka wuxuu dhammaaday isla shalay sida aan wada ognahayna waad hesheen warmurtiyeedkii kasoo baxay ama communikeegii kasoo baxay shirkaas dad badan waxaa laga yaabaa inay ka walwalsan yihiin Soomaaliya iyo Kenya iyo xiriirkooda xumaaday laakiin waxaa ogaataan Kenya iyo Soomaaliya laba dal oo darisa inay yihiin xiriir aada u dheerna uu ka dhexeeyey muddo aada u dheer dad badan oo Soomaali ah iyo dad badan oo Kenyan ahna ay faa'iido u leedahay xiriirka oo wanaagsanaada Kenya iyo Soomaaliyana ay ku khasban yihiin inay soo ceshadaan xiriirkooda waqtiga ay munaasib ka tahay iyo sida ugu munaasibsan oo ugu soo noqonaya xiriirkaas Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay waxyaabaha sida gaarka ahaa diiradda loogu saaray shirka urur goboleedkiigaad mareegtiisi 38-aad ee aan caadiga ahayn oo lagu soo qaaday xiisadda ka dhex calooshan Soomaaliya iyo Kenya isla markaana urur goboleedkiigaad Soomaaliya ay sheegtay inay ku cadaadiyeen in arrintaasi lagu xaliyo ururka dhexdiisa guddi xaqiiqa raadinana loo saaray barnaamijka dabagalka ayaa la socotaan. Waagaag in muddo ah ba gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya isla markaana ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxa ka taagneed xiisad aad u xoogan gobolkaasi waxa uu marti geliyay ciidamo aad u fara badan oo ka kala socda dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa kale oo la sheegayo inay ka socdaan Kenya halka dowladda Soomaaliya ay sheegayso in maleeshiyaad iyo jabhada hubaysan ay Kenya ku soo daabuleyso halkaasi xiisadu waa ay adag tahay ka jirta gobolka Gedo dareen kala duwan ayaana laga muujinayaa dowladda Soomaaliya arintaasi dhowr jeer ay ka hadashay waxaana jirta ciidamo Soomaaliyeed oo minitaar ah in siyaabo kala duwan loo geeyay gobolka Gedo xuduudiisa gaar ahaan magaalada Baladxaawo markasta ayay suurtagal tahay in halkaasi oo dagaal ka dhaco maadaama ciidamo hubaysan ay ishor fadhiyaan maxaa ka dhalan kara dhaqdhaqaaqa ka jira gobolka Gedo muxuuse yahay xiisadaasi waxa ay salka ku hayso maxayse tahay waxa lagu xalin karo ma siyaasad baa ku jirto mise waa xaalad kale oo ka dhaxeysa labada dal ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya haddaba arrimahaasi waxa inala falanqeynaya aqoonyahan Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Geeska Afrika barnaamijka ayuu marti ugu yahay Cabdiraxmaan Sodow waan dhawaa mastaa Cabdiraxmaan maxay salka ku haysaa xiisadda gobolka Gedo oo marba marba ka dambeysa soo daraysa ciidamo aad u fara badan halkaas lagu arkayo Cabdiraxmaan aad baad u mahadsan tahay kulankan iyo faalladan aad igu marti qaaday waxaan kaloo salaamahayaa
daawadaasha daawanaya ee telefishanka Universal TV. Cabdicaziis, baryahanba waxaa ka taagnaa geeska Afrika xaalad kacsanaanaha oo ku tusinaysa in sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore. Waxaana sabab u ahaa in dowladda Ethiopia ay awood u adeegsatay in ay gobolka Tigray ay ku soo dabaasho si awood ah ay ula wareegto oo dagaalo ba'an ay ka dhaceen. Arrintaas waxay saameysay wadamada dariska sida Eritrea oo lafteedu gobollo ama magaalooyin tuulooyin ka maqnaa ay lafteeda ay soo gashay oo la wareegtay. Sidoo kale Suudaan ayaa dhul taqriiban 25 kilomitir ah oo ay Suudaan Ethiopia la wadaagto dhul beereed ah iyaguna ay la wareegeen. Arrimaha waxaa kale oo iyadana meesha ku jirta in Ethiopia iyo South Sudan xiriirkoodii inuu xun yahay oo ay Ethiopia ku eedeysay South Sudan in saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Tigray inay xagga ay tageen. Arrimahan ay keeni karto khalkhal iyo nabadgelyo ku keeni karto Ethiopia. Taa markii laga yimaado sidoo kale wadciga markii saa loo fiiriyo Soomaaliya marka waa daris bay la tahay dhacdooyinkaas isdaba jooga ee usbuucyihii la soo dhaafay dhacayay. Marka waxaa muuqata marka in dowladda Soomaaliya iyadu oo ka faa'iideysanaysa fursadaha noocaas oo kale ah in iyaduna ay abuurtay xaalad amni aha oo ay isdaba jooga xagga warbaahinta ay soo saartay Kenya inay faragelin ay ku sameynayso arrimaha Soomaaliya. Markay arkeen mucaaradka oo ku soo xoogeysanaya Muqdisho oo shirar waaweyn qabtay saameyn yeeshay, markii arkeen Soomaaliland oo booqatay Kenya walibana si fiican loogu soo dhaweeyay sidii Soomaaliland bay u booqan jirtay Djibouti iyo Ethiopia oo kale oo ka duwaneen, laakiin waqti ku soo beegantay iyo xiriirka ay leeyihiin Jubaland iyo waxaa weeyaan Kenya ka dhaxeeya. Arrimaha marka la fiiriyo ayay dowladdu waxay lafteeda abuurtay xaalad ciidamo badan bay u dirtay gobolka Gedo, sidoo kale warbaahinta ay ka hadashay ugu dambeystiina cabashay u gudbisay ma garanaysaa igaad, haddana xiriirkii bay jirtay. Arrimahaas oo kulli wuxuu ahaa xaalad abuureed si ay bal dowladda Soomaaliya oo kale iyaduna gobollahan Jubaland oo kale in ay qaab military oo kale ay kula wareegto ay ku soo ceshato, iyadoo ma garanaysaa laga yaabo in ay isleedahay armaad sida Ethiopia oo kale aad sameyn kartaa. Laakiin su-aashu waxay tahay arrintanu ma arrin siyaasadeed ba mise waa arrin sharci? Arrin sharci haddaan ka hadlayno, dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay laba qaybood, dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada. Labaduna waxaa halbeeg u ah oo hagaya dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa weeyaan Jubaland waa dowlad goboleed ka tirsan dowladaha shanta ah, waa dowlad uu dastuurku aqoonsan yahay, waa dastuurkii lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xukuumaddan ay ku dhisan tahay, waa dastuurka ay xukuumadda federaalka hadda shaqeynaysa ay ku shaqeynayso. Dhinaca kale marka la fiiriyo waa dastuurka u ogolaanaya in ay Jubaland maamusho dhulka iyada ay ka taliso oo arrimaha gudaha ah. Taa markii laga soo gudbo waxaa muuqata in maamul goboleedka iyo dowladda federaalka heshiis ay gaareen xagga doorashada bishii September 2019-keedii. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in maamul goboleed kasta waxaa weeyaan laba magaalo doorashada lagu qabto. Arrintaas waa heshiis siyaasadeed waaye, laakiin yaa qabanaya? Markii laga hadlayo Puntland, markii laga hadlayo Galmudug, markii laga hadlayo Hirshabeelle iyo Southwest, yaa qabanaya? Dowlad goboleedka qabanaya. Sidaa darteed Jubaland qayb ka tahay dowlad goboleedkaas iyadaana maamusho Jubaland. Marka in ay maamusho Jubaland doorashada Jubaland, arrintaas waa sharci waaye markii dastuurka la fiiriyo. Laakiin markii siyaasiyan la fiiriyo, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa muuqata inay tallaabooyin isdaba joog ay qaaday ilaa 3 sano ugu dambeysay oo ah sidii ay u ahaan lahayd mar labaad xukunka. Arrimaha marka waa midda keenaysa marka in markasta la fiiriyo arqaamta raqamka tirada wareega koowaad ee doorashada, meeqay ay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu heli doonaa, mucaaradku maxay heli doonaan, yaa guuleysan doona? Marka waa arrimo la xidhiidha marka doorashada, arrimo doorashada la xidhiidha weeye waxa degada ka socda oo khilaafaadkan socda. Arrintan la abuurahayo waa wax la xidhiidha doorashada oo aan hore kugu sheegay oo ahaa kow
إن أي معارض ك أي شركة قبتين مثل الجزيرة أو أي سامعين إسبايسي كمرشحين تام مدو أي سامعين ولبنا سامعين أي عشان ولبنا أي فريمه هذا يحوق بدينهن صدوا كله ولي أن لقيه شينين قاب كي جودية ده أو دورشة قبائل أن لقيه شينين أو حاويان جبلان يبنتلان أي أركتوا ذا يسوي بتن aragtidii xataa ay soo dhibtaan uu qancay oo xataa hada ay xukuumadu ay leedahay waxba ka bedelin la gudiyadii arimaha doorashada la xeero oo dhan ayaa waxay keeneen in arintii la sii siyaasadeeyo la sii balaadhiyo waxa weeyaan Jubaland aynan awood u yeelanin sidii ay xukuumadu ay rabto inay doorashada ay hoggaamiso laakiin arinta arin sharci ah ma aha waa arin u baahan dastuuriga marka la fiiriyo waa arin ay maamul goboleed kasta uu leeyahay inu asaga maamulo meesha kuma difaaca dalka ay qayb ka tahay dawladda federaalka Soomaaliya in guud ahaan dalka ay difaacdo gobolka gadana wuxuu ka mid yahay gobolada dalka Soomaaliya maxaa ku jaban in ciidamada Soomaalida ay ka howlgalaan isla markaana dawladda xad gudubka Kenya ay sheegayso inay soo qaaday ay barataaran arrimaha la xiriira federaalka mugdi badan baa ku jira qeexitaan badan buu baahan yahay waayo arrimaha internalka ee gudaha Soomaaliya gudaheeda maamul gobol kasta asaga inuu maamulo waxbarashadii caafimaadkii biyihii waxyaabaha security gudaha sida booliska waxyaabaha soo dhin inuu maamul goboladka xataa inay ka wada shaqeeyaan maamul goboladkii dawladda federaalka waxyaabaha xataa la dagaal gaarigixisada waxyaabaha soo dhin waxyaabaha oo waxay weey arimaha xil arimaha dibadda oo kale xuduudaha oo kale lacagaha oo kale arimaha passport iyo jinsiyadda oo kale wixii la xiriira waxa weeyaan ama difaaca guud ee dalka la difaacayo xuduudaha noqoto badaha noqoto dhulka noqoto cirka noqoto dawladda federaalkaas kale waxa ku diidan ma jirto laakiin waxay tahay ciidamada inta la eg farahooda ee gobolka gado ilaa hadda sanadkii la soo dhaafay sanadkan lagu ururinayo walibana masaxada ay joogaan ay kooban tahay waxa weeyaan ciidamadaas Kenya kama ilaalinayaan oo Kenya waxa weeyaan waa dawlad kale mana soo weerar karto Soomaaliya haday soo weerartana shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo dawladdiisa ayaa u midoobay laakiin waa arin internal conflict yani khilaafaad inay gudaheen ah weey arimaha marka dawladaha dariska in aynan faragal arimaha Soomaaliya oo ay banaahan ka joogaan haddii noqoto Kenya haddii noqoto Ethiopia haddii wadamada noqdaan in ayna faragelin arimaha gudaha Soomaaliya waa arin oo loo baahan yahay dhinaca kale in ayna dawladda Soomaaliya federaalka aynan u abuurin shaqo wadamada dariska ama wadamada kale ayna shaqo u abuureen oo waxa weeyaan aynan awood u adeegsanin baydhabo oo kale awood inuu u adeegsanin galmudug hadda koor awood inuu adeegsanin mar kale hadda doorashada socota iyo daandaansiga socda iyo dhoolatuska socda ee dawladda federaalka ay ka sameeyneyso xataa magaalada Muqdisho ay ka sameeyneyso gobolka Gedo ay ka sameeyneyso laga yaabo meelo kale xataa ciidamada kale hadda dhismaha loo diray arintaa waxay abuureysaa xaalad dagaal waxay abuureysaa xaalad ah inayna Soomaaliya deganaansho ayna ka jirin waxay cabsi abuureysaa in ayn doorasho nabadgelyo ayna dhici karin waxay abuureysaa in qeyraasa dalka inuu galay abuureysaa arimaha marka waxa fiican lahayd ciidamadan faraha badan in loo diro meelaha ay ka jirto khataraha oo ay beeruhu isku hayaan in loo diro meelaha nabadgelyada u baahan oo magarneysa gobolada la xoreeyo dhul la xoreeyo in la xoojiyo dawladnimada oo waxa weeyaan ciidamada ay noqdaan cinwaan iyo tusaale u noqdaan ciidama abuuraya nabadgelyo oo aanan ku ahayn cabsi aan ku ahayn tusaalahan hadii midalan hadda ka soo qaado kale gado kale waa gobol nabadgelyo ah dagaal kama jiro hawayaan ciidamada intaal eeg uma baahno way ciidamada fara badan oo xagga Kenya xataa ka socda uma baahno Cabdiraxmaan gobolka Gedo muxuu kaga bedelay yahay ama kaga duwan yahay gobolka Shabeelada Hoose oo dawladda degmooyin badan ay xoreysatay oo ay ka qabsatay kooxaha ka soo horjeeda sida Shabaab maxuu kaga bedelay yahay gobolka Gedo in dawladda ay difaacdo la xoreeyo shacabiga Soomaaliyeedna maamul halkaas lagu sameeyay maxaa ku jaban gobolka Gedo waa gobol ka tirsan Jubaland Jubaland waa maamul goboleed ka tirsan dawladda federaalka oo waxa weeyaan dastuurka uu mandate u siinayo in ayadu maamusho deegaankeeda oo maamulkeeda ay magacaawdo oo waxa weeyaan ay mas'uuliyad ay ka saaran tahay dhinac kasta marka in Jubaland la qaybiyo oo laba loo qaybiyo xagga ficil ahaan laakiin yaani hadal ahaan la yiraahdo waxa weeyaan waa Jubaland ba jirta laakiin ficil ahaan loo qaybiyo laba maamul oo aan wada shaqeyn karin
oo aan wada hadli karin oo aad mooda xataa in ay cadaawad ka dhaxayso gaamurtay in loo abuuro maaha wax dusuq waafaqsan maaha wax sharciga waafaqsan maaha wax laga suuyay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo ah nin waxa weeyaan cadeeyay inuu nabadoon u noqonayo umada Soomaaliyeed oo u noqonahayo meel kasta u tagayo oo dhaqameedka uu isu keenayo oo u dibooshin u sameynayo oo markii uu 2020 uu gaaro uu ka tagi doono dalkan oo nabadaha dalkan oo dadkan oo dalkan oo xoraha dalkan oo la isu soconayo waxa weeyaan taa haday dhici weeyday ma waxaan u jeednaa marka hadda inaanan balcad iyo waxa weeyaan iyo Muqdisho aan looda socon karin afmado afgooyi iyo Muqdisho aan looda socon karin waxa weeyaan macnaha goboladii kale ma garanaysaa aan isu soconaynin ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee sharafta leh oo waliba u baahan in la garab istaago oo la taageero waxay u baahan yihiin in awoodooda lagu wajaho in gobolada ka maqan dalka ee ayna dawladdu gacanta ku haynin ee waxa weeyaan in ay aadaan oo ay garanaysaa xoreeyaan oo ay madaris ka sameeyaan oo ceelo laga qodo oo caafimaad la gaarsiiyo oo dadka beeraleyda ah dadka xoolaleyda ah la gaarsiiyo dawladda fariinteeda adeegyada la gaarsiiyo laakiin gobol xor ah oo gado oo xor ah way waxba aan laga xoreeynin in intaas u ciidan la geeyo waxa weeyaan waa arin sumcad darri ku ah dawladda xisada gado ee maxaa xilligan ku soo beegay maxaysa ka dhalan karta arinta hadda ka taagan gobolkaasi gado maxaa sa xal waa saddexda su'aalood adiga jawaabood soo koobay arinta hadda xisada ka taagan gado waa arin siyaasadeed waa arin la xidhiidha doorashada baarlamaanka ay dhici doonta waa arin la xidhiidha tirooyinka aan sheegay oo 16 xildhibaan ee ka soo bixi doona gado inay dawladdu ay daadihiso arinta sharci darro weey waa dastuurka ka soo horjeeda maxaa yeelay Jubbaland waxa la mid tahay Hirshabelle waxa la mid tahay Southwest waxa la mid tahay Galmudug waxa la mid tahay Puntland waxa la mid tahay Puntland ma aha Soomaaliland oo kale xildhibaanka Soomaaliland waxa lagu dooranayaa waxa lagu dooran Banaadir Muqdisho wadigoodu waa wadii ka duwan taas laakiin madaxweynaha aqoonsan tahay oo waxa weeyaan doorashadiisi ay dhacday laakiin aqoonsatay oo aad la fariisaneyso oo aad usmareeb ku shirteen oo aad Muqdisho ku shirteen in wixii aad ku heshiiseen aad fulin weydaan oo marka isu dabaadaan isu qasabshaan markii la kala tagaana wixii la fulin waayo oo gudiye la magacaabi waayo oo xal loo heli waayo arinta ma garanaysaa gada xal loo heli waayo kadibna khilaafkii intaa la eka loo raro ma garanaysaa igaad oo arrimaheena gudaha aan dibadda u rarno oo aan sul fariisan weyno oo aan istiidno oo aan islacnado oo waxa weeyaan aan wax wada qabsan weyno waa ayaan dari weeyey waxa weeyaan wax la sugeeyana ma aha wax ma garanaysaa loo baahan yahay ma aha waxaan fariin degdeg ah u dirayaa halkan ugu dirayaa madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland fariin waxaan halkan ugu dirayaa arinta la isku hayo waa arin siyaasadeed arin dastuur ma aha waxaa la rabaa oo degdeg loo rabaa in aad xal siyaasadeed ka gaadhaan oo arinta soo afjartaan arinta doorashadana la afjaro dadka maatida ah ee nabadgelyada haysta ee wax baranaya ee u baahan nolol ma aha in magarnaysaa hubar isku urursado oo Jubbaland ay ciidan soo dirto nimankan dawladda federaalka ay ciidan balaaran oo nooc kasta ay dirto xaaltaama noqonayso arinta waa arin sumcada Soomaaliya hoos u dhigaysa waa arin ka farxinaysa cid kasta oo Soomaaliya magarnaysa cadaw ah halka muxuu yahay oo ku saabsan xisada gobolka gado dawladdu waxay ku anducoonaysaa in Kenya ay abaabulayso maleeshiya beeleed ama jabhado oo ay soo daabulayso marka taa ma ku muuqata miyaa Cabdiraxmaan arintan la xidhiidha Jubbaland gaar ahaan wasiirka amniga Cabdirashiid Jalan waa wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waa wasiir ay dowladda federaalka ay is yaqaanaan oo ay marti qaaday waa wasiir ay xidhay waa wasiir markay xidhan ayada balanta uga baxday haddana qaabka ku baxsaday ana ma garanayo wuu fakaday baa lagu laakiin taani ma imsan marka waxa arrimaha nooca la xidha waa arrimo u baahan arrimo gudaha lagu xalin karo weeye in magaranaysa la yiraahdo marka Jubbaland kiinay ay wadataa dawladdu ay ciidan ay geyso ayada lafteeda khalad dastuuri ah ayada lafteedana wax loo baahayn ah waxa weeyaan Jubbaland waa dawladda Soomaaliya waa qayb ka mid ah madaxweynuhu wuu tagi karaa Kismaayo ka dhigi karaa Brito ciidamada uu sheegay xaqiiq ay joogan waxa weeyaan waa ciidamo garanaysa waa hadal la fari karo xaaladu waxa weeyaan waa sida magaranaysa loo maareeyo weeye arinta halkeedu waa xal dastuuri ah Jubbaland waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waa in looga dambeeyo inay arrimaha gudaha maamusho hadii arrimaha uu la xiriiro xuduuda
ولله هي عدو بعد دشة كجسوا دولة هي هذا يبدأ نقطه عدو بعد كهيم رأي هذا يعمل نقطه أرمها وأرم ما دولة فترة كلامه لكن جبلان أرم جارك معها وحويان دولة فترة كه وأنا أيضا بجيس حودها سمايلان وأنا جيس بنتلان وأنا جيس سمايلان وأنا جيس جلمدوك وأنا جيس هيرشبيل وأنا جيس سودوستي وأنا جبلان جيسو أرنتن وأرن جارك واس جبلان وكليه وأنا أرن لحد هذا أو كجوان إن حكومة هذا جتة أنا جنج سبدر قصة من المعمول أنت كجرا هلا كجرا أنا تعرف ويسو توب ودي وهلا جسوا جبي دي بيقولوا لو نقض معها هذا وين لقى وضع الشقيه قاعد عسر ياه كون أحسن أي دولة فدرة كيس من كتر أو كسابسون جودية ده إن لها جيو أو كسابسون إن هذا الشعب كذا كسبته أو كسابسون بده حيونه إنه بقول لك اسمعيو دعم فرن بالقصة دويني أنا كوب على قاضي هذا حد بريته ومن الحين محمد عبد الله فماجو أو كسبايو هذا إن لسود وين هيو وحاويان وحي خلاف هنا سنة بتجيلها لو حلنا يو لا حلنا يو دركوا الصومالي مدحون على درك حكومة هذا مدحون يقارن كها ما هنا الهفر يستمع أحد ما بقول كي جد وأذكرها شو كسمايو وأذكرها شو جبلن وهذا أنا جاي سايسنا أرين تعب وعي وأرين لاوع كوجينس دبلس الصومالية وأرين لاوع كوجينس إن الصومالية هروس عطوا بروجريس كل جاري محيي هاي وحاويان مركزها وأرمها جودها أي ليرشيب الصومالي هو جوري ساينة حاليًا أو خلافات كذا حاليًا هذا نقطة سياسي هذا نقطة نقالة هذا نقطة أرمها أيضا كأي حاليًا الصومالي ذا كورو كعسا هيد بيا النساء وحيس كذا النساء مجن الصومالي صانق النساء لكن إن لا أبغره أرين هلا لا أبغره وحوي أنتس وأنا وحنا أركا إنت هاي أرنا الله بهنين وحنا أركا أرنا لقى بعكس كذا إنت هاي وحنا أركا إنه حلك كجرو وهذا هذا لسه الفريستو حال كل وياي حال مقرنسة دستوري أو شرعها وحي سياسة دهنا لقيه الشين كرو وحي لقيه لقوه الشي لصمراب لقوه الشي مقدشانا لفريو أدبو ماسي هيكا سوحو ها عبد الرحمن سهل يوسف أو كفا لو ده أرمها أبنيغا يا سياسة ده جيسكا أفريكا أو إن لفلنقين يحي سد كجرتا قبل كا كدو waagaa qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka ayaan isla soo gaarnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya engineer Maxamed Xuseen Roble ayaa safar 12 cisha qaatay waxa uu ku tagay deegaanada Puntland iyo Jubaland intii ra'iisul wasaaraha halkaas uu ku sugnaa waxa uu la kulmay qaybaha bulshada wuxuuna kala soo hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin khilaafaadyada ka jira arrimaha doorashooyinka amniga iyo isdhexgalka bulshada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble maanta ayuu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa saxaafadda u faafayay 12 ka cisho safarada Ra'iisul Wasaaraha uu ku tagay magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland waxyaabahi uu halka kala soo kulmay wasiirada dawladda xafiiska Ra'iisul Wasaaraha mudane Cabdi Xakiin Xasan Ashkar wasaaraha maanta wuxuu kaga soo laabtay caasimada Muqdisho kadib safar shaqo oo uu ku tagay dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug wasaaruhu boqoshadiisa ama safarkiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Garoowe oo uu kula kulmay muddo halka joogay madaxda dowlad goboleedka ugu horeeyay madaxweynuhu iyo madaxweyne ku xigeenka iyo odayaasha dhaqanka bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada wasaaruhu muddadii halka joogay wuxuu ka galay wada hadal iyo wada tashiyo arrin ku saabsan doorashooyinka dalka oo ah maaragta kamid ah hadafkii koobaad ama qorshayaashii koobaad oo ra'iisul wasaaruhu halka u tagay sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu safarkiisa dib ugu soo noqday Galmudug oo magaalooyin dhowr ah uu ka bilaabay magaalada madaxda Duusamareeb kadibna Caabudwaaq Cadaado asagoo ku sii hakaday inta uunan caabudu gaarin Hurshe kadib cadaadana uga yimid Gaalkacyo oo maanta booqashadiisa ku soo gabagabeeyay intii uu muddada halka uu joogay marka laga tago wada tashiyada ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan uu la qaadanayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka bulshada ee halka ku nool waxa uu u kuur galay ama uu ka qayb qaatay xaaladda nololeed iyo bulsho ee halka ka jira muddadii uu joogayna mashaariic dhowr ah ayuu ra'iisul wasaaruhu
قارنا وح ماركتي كقريب قاتي سيدا مط إيربوت كمجالد عبدوق إيو مشاريع دورة سيدا كل رجاله وحمانته كسوق اعتمادي أما كسوق حي مجالد قال كايو مددي هلك أوتشوغي رجال وزاره وحو يدا سيدو كلا وياش كلامه وحو كقريب قالي مناسبة ذو مهمة وهي كم تاي على مسارك قلها ديجان هلك على جيجلا ليدوان رجال وزاره وحو بغضي قابو كلا دوان إيو اسم هذا دقن كا قار كم بذا قارنا وحو كلا كل ما هلك ودجناء وهو يجي ومركا ورجال وزاره دجناء boqoshada maanta waxay ku soo gabagabowday si nabada wuxuuna yimid caasimada magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay muddo 12 casho oo safar shaqo ka dib Abdulhakeem Ashkir wasiir dowlaha xafiiska raysal wasaaraha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa gudaan daawadayaal inta ayan caawa ku joojinaya barnaamijka dabagalka wararka tan iyo kulanka dambe nabadiino